ajendaha kulli uu ku saabsanaa arrimaha amniga iyo xarunta baarlamaanka uu ku saabsanaa qodob caadi ahoo markii hore dee toos loo soo bandhigay idinka ma ahayn, laakiin dee qeyb kamid a kulli gudoonka iyo cad kamid a isla qabaan filayaa. Kadib waxaa meeshii kasoo baxday oo qodobadii lagu soo daray kuma haboona xaruntan in golo kusii shaqeeyo, waxaana ku taallaa meel magaalada dhexdeedii xaafadaha ku hareereysan. Kolay baarlamankii saddexaad iyo doodahaas iyo kamida waa la keenay. Marka amniga laga hadlayay, xaaladda amni darteed iyo xaafadaha uu ku dhex yaallo iyo doodihii xildhibaanadaba arrintaas ka timid. Saasaa horta uu dorada ku bilaabto qodob kamid a qodobada ajenda oo si guud ugu saabsan amniga, xarunta iyo xubnaha baarlamanka buu qodobku ahaa. Samaxa, la isla qaatay miya marka in xaruntii la iibiyo? Wada go-aankaas xubnaha baarlamanku majority wada waa u codeeyeen, laakiin se dood sharci baa yana meesha taallay. Markii hanti umadeed la garayo xarunta baarlamanku, dee baarlamanku uu ku shaqeeyaa, laakiin waa xarun umadeed weeye, xafiis dowladeed weeye. Asalkiisii xafiiskana wuxuu kamid ahaa xafiisyadii gobolka Mugaal intii aan Puntland la dhisin, wasaaradda daaqa qaranka ahayd. anigu xilliga waa joogay wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdulqaadir Islaam Maxamed baa baarlamanka ku wareejiyey golaha xukuumadda, markaa yiri xafiiska ha lagu sii shaqeeyo inta xarun guud oo baarlamanku leeyahay la dhisi doono. Warda xafiis ahaan saas uu ahaa. Markii hore xilligii ka horreysay maxkamadda baarlamanku ku shaqeyn jiray oo maxkamadda degmada ayuu kusii shaqeyn jiray xilligii baarlamanku cusbaa. Kadibna dowladihii kale dadameeyey qolaba meel waxay ka dhisisay. Madaxweynihii ugu horreeyey iyo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey maalintii ka dambeysay xaruntan baarlamanka hadda jira dhisan baa lagu dooranayay. Marka markii habraac la rabo in dowladdu amniga xubnaha baarlamanka iyo meesha ay ku shaqeynayaan waa mas-uuliyad golaha xukuumadda uu leeyahay. Xukuumadda laga rabaa amniga baarlamanka inay isku sugto, xafiisada iyo hantida dowladdana ee xukuumadda ka mas-uul ah. Waxaana ka hadlay arrintaas xataa gadid dee habka hantida ummadda loo galayo uu kamid yahay xaruntan baarlamanka kale iyo meesha kale lamidaba. Dastuurka Puntland si cad uga hadlayo oo ubaahan si yaroo fudud in go-aan degdega looga qaato. Marka nidaamka jaajaababoo, laakiin xooggeeda iyo soo jeedinteeda iyo daraasadeeda iyo qiimeynteeda iyo ku haboonaanshaha in la iibsho iyo in xukuumaddu ka maaranto iyadoo ay dhaqaale intay samayso xafiis kale u dhisto, xafiiskana hay-ad dowladeed oo kale ku wareejiso, in loo baahan yahay in la gabo arrinta fikirkeeda iyo soo jeedinteeda xukuumadda iskale. Marka waxaa leedahay nidaamku leeyahay haddii meesha dhaqaalaha ku baxaya uu ka baday $50,000 inuu ansixiyo xaq u leeyahay. Marka xildhibaanama waxaa leedahay nidaamka hadda loo maray oo dhan baan sharciga waafaqsanayn qodobka dastuurka ee 52 ku qoran hantida gadida hantida ummadda sidan buu qoran yahay. Kow, wareejinta hanti kasta oo dowladdu leedahay waa in la mariyo habraac sharciga waafaqsan. Labo, lama iibin karo hanti ummadeed haddii aanay dowladdu dhinac ka ahayn. Saddex, qodobkanaa si qaar usii sheegay, hanti kasta oo qiimaheedu ka yaryahay $50,000 waxaa awood u leh golaha xukuumadda. Wixii ka badan $50,000 waxay u baahanaysaa golaha xukuumadda. Afar, gadidda hantida dowladda waxaa loo marayaa habka tartanka furan baa loo marayaa. Marka waxaan waxa hay-adaha dowladda waxaa iska leh qaybta fulinta dowladda ka horta go-aanka in loo baahan yahay guriga ama hantida dowladeed in la iibiyo xukuumadda xaq u leh inay soo jeediso. Laakiin baarlamanku markii lasoo qiimeeyo guddiga qandaraasyada, wasaaradda howlaha guud, degmada, xafiisyada khuseeyo dhan, wasaaradda maaliyadda, markii laysla qiimeeyo in la gabo oo qiimaheedii la ogaado oo tartankii la geliyo oo markaa la ogaado qiimaha ay noqonayso go-aanka iibka laysla qaato, golaha xukuumadda lasoo mariyo, hadday kontankun ka yar tahayna xukuumadda la xaq u leh iyaduu baarlamanka uma baahna. Haddii ay ka badan tahay marka iyada oo sababayntii loo gadeeyey la wado, qiimihii ay ku baxaysay iyo tartankii lasoo mariyey iyo wixii odhan ay dhammaystiran yihin baa baarlamanka loo keenaa, markaas ansixiyaa. Laakiin iidku kama bilaabma baarlamaanka. Hadda sida muuqata baarlamaanka waxay codeeyeen xaruntii la iibiyo, adiguna marka waxaad leedahay sharciga baa la baalmaray,
حالكم حون غنايا حالكم حوالي هرتا حكومة قلها برامج قدام حفيز كن كل شقين كرن ماشى وكل شقين يو حق ولا يقرا حكومتنا إن لو بيو حكومة ما كان بيت رابا حفيز يو كرها بانكوان يميل كرها بانبا معينا بقاري يكتب حين وام معينا حفيز كاتنا اللي يبين ما يو حكومة ده حق ولا هدي أي نقطة اللي يبيو وين نرام كي صحبة أها دبلوغ لابتا وزارته يحياري حكومة دي خسيسة كفريستان كارتن كي لجلية قيمة هلسيني لأغادة كتب نبلا حكومة دسان هي كتب نبرامان كلوكينا وين نرام كي دستوري دبلوغ لابتا